سلطان عبد الله سلطان علي او اه سلطان كجود اي بيلها هبر جيلو ايا كولن دغدغ اسوغو ييراي وخغاردكا يو سيده او كالي عقاشا ديغانكاسي سلطان عبد الله سلطان علي ايا انا غورتي دي يو وخغاردكي سو اجيباي امركيسا سؤالا ادق ويديي هدابا maxay ahaayeen dhaabadaha uu sultaanka guud ee beelaha habar jeclo hor dhigay deegaankiisa ee ay ila iyo hadda ka jawaabi kari lahayn arin sigan ayaa qodobka kale ee uu salka ku hayaa yahay hadalkii sultaan guuleed dhawaan uu mariyay warbaahinta kaasi oo aanay beeshu ku raacsanayn maxaa ka soo bixi kara kulanka degdeg ah ee uu isugu yeeray sultaanka guud ee beelaha habar jeclo deegaankiisa warbixinteenna ayaynu ku falaqeynayna isaga oo ku hadlaya afka deegaanka habar jeclo dhawaan uu bayahay markii uu weeraray xanaf li dhex mariyay warbaahinta sultaan maxamuud guuleed hadalladaasi ayaa Soomaaliland waxa ay ka dhaliyeen kala taganaan iyo kala tafaraar qucuub taasi oo waqtigan haadirka ah aan loo baahnayn waana sababta keentay inuu kulan degdeg ah isugu yeero wax garadka iyo guurtida sultaanka guud ee beelaha habar jeclo sultaan Cabdullaahi sultaan Cali ruga cadaaga kan deegaankiisa ku reeyay rugaha rais kale u horseeday ayaa su'aalo adag weydiiyay oo aanay ka jawaabi karin siyaasiyiinta iyo sidoo oo kale madax dhaqameedka waqtigan haadirka ah oo ololeynaya in deegaanka bariga sool nabad lala qaato oo la joojiyo u diyaar garowga colaadeed ee waqtigan haadirka ah ka socda gobollada bariga Soomaaliland waxana ku ka ahaayaa deegaankaasi nabad ka sida oo damaanad qaadaya in aanay duulan qaawan ku soo qaadayn dadka shacabka ah ee ay wad wadaagtay yihiin maxay uga garaabi waayeen gafkii iyo gumucii ay ku soo weerareen magaalada Buqdharkayn sidoo oo kalena ku gubeen ilaa iyo haddana ay ku haystaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka u ololeynaya nabadgelyada ee beelaha habar jecla ka tirsan maxaa doorkoodu yahay oo ay ku bedelanayaan nabadda marka ay sidaasi tahay seen nabad ima ka muuqataa inay dhex mari karto labada deegaan ee wad wadaagta sultaan cabdullaahi sultaan cali ayaa weydiiyay su'aalaha kan guurtidii iyo wax garadkii uu isugu yeeray iyadoo uu dhaabadaha hor dhigay ayaa shirkaasi socdaa ilaa iyo hadda welina looma helin jawaabo ku habboon maadaama oo ay aragti siyaasadeed oo tabani meesha ku jirto taasi oo u ololeynaysa sidii ay Soomaaliland doorasho uga dhici lahayd oo keliya taasi oo ay iyaga dan weyni ugu jirto iyagoo duulaamada qaawan iyo colaadda ka socota gobollada barigaana doonaya in la dambibiso oo ay deegaamada waqtigan xaadirka ah laga haysto magaalooyinkoodii sidoo oo kalena duulaanka qaawan lagu soo qaaday gunnimo qaataan bila wareediyada laga helayo kulankan waxgaradka iyo guurtida u socda ayaa warbaahinta xogaal oo u dhuun daloosha waxa ay ogaatay in sultaanka guud uu soo saari doono amarro ay ku khasban yihiin dhammaanba madax dhaqameedka deegaankaasi ka tirsan iyadoo uu sultaanku sheegay kuna dhaabadeeyey hadalkiisa inaanay warbaahinta isaga jawaabayn madax dhaqameedka beesha habar jeclo hase yeeshee ay tahay inay isku qabsoomaan ninkii aan la tala ahayn amase la dan ahayn deegaankiisana aanu ka mid ahayn sultaan maxamuud guuleed oo halkaasi goobjoog ka ah sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen ayaa la doonayaa inuu raalligelin ka bixiyo hadalladii giftaanta iyo xanafta lahaa ee uu beelaha Soomaaliland kala dhex dhigay kaasi oo uu warbaahinta mariyay iyada oo ila wareedyo kale ay sheegayaan in sultaankan iyo xukuumadda Soomaaliland xurguf siyaasadeed soo kala dhex gashay oo ay halkan xaaladda gaarsiisay hase yeeshee aanay ahayn wuxuu aragti tagan iyo dan siyaasadeed ka leeyahay oo aragtidiisa ku yimid sultaan maxamuud guuleed oo waqtigan xaadirka ah ku sugan shirkaasi degdeg ah ee uu shirgudoominayo sultaanka guud ee beelaha habar jeclo ayaa waxa uu ku gowracan yahay go'aamada ay deegaankiisu qaataan isaga oo aan haba yaraatee qaadan karin aragti ka duwan wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.